السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تو عنا ونكسن تعود يا الجذي الدبد ميل كستود شوكتان ولكن هلا برعول بلا تعود هدية تقول سبت هاي قناة كا أي تامرك كوجور ريسي بليز سبسكرايب صار كم بلال كان فرصة النقطة ها تعود هو جهرية أدي يا بدو ما سنت هاي سيدو كله كم من نقشة القناة كين وحن كلية هاي تانكس وهاجاك ما أنت ما حندي وضع ما حنسي أديك في لسان ما تروح ندي وضع كواحد يحديها جيسك هركي تشوكتها بحش تشوكان تشجع واحد كوري ها سهر عالمية ولا جقيقي لقي قام بنو تاجي بل هذا مقالة يمشى واحد كده عي وعذاري يمشى كده عي بل هذا يدل استأجنو أنا يدوسه سد وحده عين بل هذا دعو شعبه أيه هالصعطة ay u wada yihiin bay maanta helaan marka ku diirsada wataa guushii maanta timiye calaashan dadkii guuray ee ka yaacay dhibaatooyinka jirta kirirka shanaad oo iska wada ogeeyay waa kuwa maanta dadkii dib ugu soo noqday waa taa maanta wax lagu soo hirto lagu soo yaco lagu soo baratamo loo soo kala hordheeyay noqotay kirirka shanaad marka guusha hore u sii wadatay sidaas weeyay waa dhiri gelin ha socoto وحي تلمي تري تروس كبرتو داو بيلا وتفاي تورات كعو وحي تبقع مكالا تيرا تدار وذر نمو تكاني كل بسو نبطة طولهان تعالك حجيو عقوان دوكسدو دوني دالة ترتما عقوان دوكسدو دوني دالة ترتما كبرتو داو بيلا وتفاي تورات كعو وحي تبقع مكالا تيرا تدار وذر نمو تكاني كل بسو نبطة طولهان تعالك حجيو عقوان دوكسدو دوني دالة ترتما عقوان دوكسدو دوني دالة ترتما Somali, dunto Duni da kahade Mariyalu fitcha Tafka kadeh ogan Mariyalu fitcha Tafka kadeh ogan Ila damisa Marul iskutaya Ina damisa Marul iskutaya Ina damisa وهاجاك هرتا وحن أنا وحن أنا أنت تدك هورس تاجين بدي أمي هي سنية أدق وكشوفتها هذا القالكو هابي قتيجين علشان سومالو تدك وكهرد وعشان عشان تيم دوميل بيدكتي من نمد ما أقوله يجي بس لو تدقي مركا واحد يلين يرتش كشجو
waad degteen waad xashisheen ma sha Allah marka hadaa degteen oo nabad ay heesheen oo halkii aad rabteen maanta aad gaadheen xijista oo ku dhaganaada iskuna daya inaad halka maxay heedayha ah ka sii wadaan ee horumarkiina iyo dadaalka aad gaadheen balse isku dayay inaad walaaladiina aad dhexdhexaadisaan oo dadkan is afkaran la aad isku keentaan oo isfahansiisaan de yaa isfahansiyo isku keena dadku de hadalba isku fahmaan de ka odayaya waxba yaan hadal idigu daalin runtii kooda xidigaha geeska ma xidigaha imika si xidigihii hore xidigu waa xidigihii hore xidigaha imika maaha xidigo runtan idii sheegaya waa xidigaha imika waalaya waa smadan misi mid la yiraahdo maxay kristiyaano maxay kale meeshi bay naadibay noqotay koox bay noqotay ma garatee kooxdu kooxdii hore ahayd xidigu xidigii hore ahaaye marka in yarba ku soo hadhay itirada ku soo hadhayna ahaa dee waa idinka arkay yaa la khayra ka dhigo marka xidigu iyaga isla degay inagu lameynu degin aan ma garatee mid kale waxa jirta su'aal dadka ay weydiinayeen nabaan hilaa horumarkii sameed ka xuntay may kama xumiin laakiinse nimcaan laawo fanaan soomaaliyeed taa ogsoonaada maxamed saciid bii keena fanaan soomaaliyeed labadooduba laba fikir oo kala gaaray wataa ma fahanti midna mid la fikir maaha shalay isku fikir bay ahaayeen soomaalilan bay wada joogeen soo maaha oo soomaalilan bay wada heeseeyeen maantana kala fikir bay noqdeen marka eeg dadku marna isku fikir bay noqon karaan marna kala fikir bay noqon karaan haddaynu maanta isku fikir aanu xaal ku kala tagnay britain oo kala fikirayn isku iman karnaa soo maaha marka labaduba laba finance oo fanaaniin soomaaliyeeda fagunasiisa waa fusuqde kabiikana waa fusuq kan macaan ilaa waa fusuq laakiin xidigaha geeska imika wadaanta waa fusuq ma midba xalaala laakiin hadba midkii aan dul taaganay un baynu ka hadlaynaade ma garatee wixii xunna dee aniga un maahay dhammaanteenba allahay naga soo wada hadeeyo allah iskeen wada garansiiyo kulley waxa laba shaybay inaga buuxa wax kale inama dilayaan waxa weeye bahaleeda qabyaalad ayaa saa inooga buuxda dee soomaali baynu waynu badannay ilaahay baanayna badiyey midna mid la qabiil ma haddii soo maaha kun qabiil baynu nahay marka haddaynu isku fiirsanno soo iswada cuni mayno waanu iswada cunayna maanakan baynu iska dhigayna hadde ilaaxad marka ilaahay bayna badiyey isku afi isku diina naga dhigay aynu isku naxariisanno aynu wanaagka isfarno qabyaaladda xumna aynu iska saarno waxa talabaad aynoo sii dheer qabyaaladda qabyaalad xumada waa siyaasad xumo alla xaq ahayna garansiiyo horumar wacan bayn leeyahay dhammaantiinba meel kastood joogtaanba waxaan leeyahay aniga idin jecel walaaladii baa tiin kulanti wacan Please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare